waaxnimo isniina taariikhdani ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanada 2020-ka. Ku soo dhawaada warka waaxnimo ee shabakada Sirta Media. Wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ahayd fadeexad weyn oo u soo hoyatay kooxda maafiyada ah ee Dambul Jadiid. Kooxdani ma ahan koox kanaxaysa dal, mana ahan koox kanaxaysa shacab, ee waa koox banaysanaysa dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee shacab iyo mas-uuliyiin bay isugu jira, sidoo kalena doonaysa in dalka ay ajnabi gacanta u geliso. Waa koox xaraash, boob, dil iyo dhibaato usoo kabagashatay una horseedaysa dalka. Waxaana huwaala dadka maanta taageersan kooxda maafiyada ah ee Dambul Jadiid in mar un ay oohinta guryahooda ka dareemi doonaan. Gaajada iyo boobka hantida dalka ay ka bilaabeen ah in isla guryahooda ay ka dareemi doonaan. Haddaba aynu eegno muxuu xildhibaan Cabdulaahi Kulane aadan u galabsaday, maxaase ku kalifimaha salaad in uu weeraray xildhibaanka, waxaana ciidankii ilaaladu u ahaa loogu qaaday si loo khaarijiyo xildhibaan Kulane. Sidoo kale Yaasiin Fari ayaa isagana ay sugaysaa waddadii la marsiiyo Kulane. Qof walba maalin farmaajo iyo fahad Yaasiin Salaami. Maafiyada Dambul Jadiid waxa ay doonayaan in ay dilaan, laakiin arrintaasi ayaan ahayn mid suurtagalaysa. Waxayse arrintani muujinaysaa yaabka jira. Soomaaliya waxaa ka dhashay dowlad ma ahan ee waa maafiya ama burcad hubaysan. Waana urur diimeed lamid ah ururka Al-Shabaab, sidoo kalena gacan saar hoose la leh ururada argagixisada ah oo ay Al-Shabaab ugu horeyso, sidoo kalena doonaya in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka iibsadaan shisheeyaha oo sidoo kale ay khaarijiyaan qofkiiba waxgarad ah oo dhagartooda fahamsan. Waxaase muhiim ah in la helo maanta dad u istaaga ka hortaga khatarta maanta dalka ka soo ifbaxday iyo halista ururka argagixisada ah ee Dambul Jadiid. Shabakada Sirta Media waxay muddo dagaal warbaahineed kula jirtay nidaamkii madaxweyne Farmaajo, anagoo markaasi diidaneen in lagu tagrifalaa awoodda dowladnimada. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuudna marnaba laga ogolaan maayo inay ku tagrifalaan awoodda dowladnimada, waxayna u dhaqmayaan qaabka jabhadaha. Haddii aan u gudagalna xildhibaan Kulane iyo jawaabtii cilmiga ku dhisneyd uu ka bixiyey isku-daygii dilka ahaa ee uu Mahad Salaad la damacsanaa iyo weerarkii lagu qaaday, bal aynu eegno wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qorshaha waxa uu ahaa. Mahad Salaad ayaa waxa uu Imaaraadka u raacay Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa doonaya in uu matalo amaba uu ku dayado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida in uu sawirka ka caago, wuxuu leeyahay anigaa awood leh, anigaa milkiilaha dowladda ah, anigaa ra'iisul wasaaraha keenay, waxaana ficiladiisa laga dheehan karaa mid ka fog qaangaarnimo siyaasadeed. Waxa uu sameynaya ma ahan ilbaxnimo, lama gaarin xilli la kala arsado, lama gaarin xilligii uu ku fikiri lahaa ciidanka dhigista xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay Muqdisho ka hambabaxeen oo ay Imaaraadka u duulayeen, wuxuu Mahad Salaad amray in xildhibaan Cabdulaahi Kulane ciidanka laga qaado, ka horna la isku dayay in la khaarijiyo xildhibaan Kulane oo nafsada la dhaafsiyo. Gaarigiisoo ah noocaan xabadaha karin ayaa lagu dhuftay gaari kale oo laga dhigay inay dad shacaba wateen. Nasiib wanaag, xilligaasi xildhibaan Kulane ma uusan saarnayn gaariga, waxaa ku dhaawacmay wadihii gaarigiisa. Mahad Salaad ayaa goobta ku sii diyaariyay ciidan darcad ah oo hubaysan, kuwaas oo sugaya keliya in marka xildhibaan Kulane uu gaariga kasoo dego ay rasaas ooda uga qaadaan ilaa uu ka nafbaxo. Laakiin aladila ayaa dhinta, mana qorneyn inay wax u dhacaan sidii ay maafiyada Dambul Jadiid u sii qorshaysay. Qorshahan ayaa ah mid muddo laga soo shaqaynayay, waxaana Dambul Jadiid ka go'neyd in goobtaasi lagu khaarijiyo xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Ciidankii markay arkeen in gaariga uusan saarnayn xildhibaanka ayaa waxa ay u saariyeen shilkii goobta ka dhacay in uu geystay wadihii gaariga ee xildhibaan Kulane, oo isla asagii ayaa xarig loogu sii daray. Gaarigii xildhibaankana waxaa qaatay ciidankii Mahad Salaad. Markii uu fashilmay isku-daygii dilka ahaa ayaa waxaa loo rogay in ciidanka laga qaaday xildhibaan Kulane si meel cidlaha ugu soo dhaco hadduusan ka tegin magaalada Muqdisho, sidii saaxiibadiisa ay nabad iyo nolol ka wada tirsanaayeen inay u fududaan doonto dilkiisa. Xildhibaan Kulane maanta waa nin xildhibaan ah oo xasaanad leh. Waxaan ogeyn in Mahad Salaad uu si anshaxa siyaasadda ka baxsan u aflagaadeyn jiray Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, balse waxaa lagu dhaafi jiray xasaanad xildhibaan uu lahaa. Si la mid ah xildhibaan Kulane ayaa isagana isla xasaanaddaas oo kale leh, waxa uuna xaq u leeyahay in lagu xushmeeyo. Ra-iisul wasaaraha magacaabanaya dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka wadaa kulamo xasaasiya oo uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare, kuwaasi uu ujeedkooda uu yahay sidii xildhibaanada uga heli lahaa codka kalsoonida. Xalay wuxuu Muqdisho kulan gaara kula qaatay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumaddii Xasan Cali Qeyre, Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya.
دوان وحو سيدو كل ريزول زراها مقعبان كل ما قارقار اللقاء تي قدومياشا لبدا قالي برلمان كي مريد فدرال كالصوماليا ساقونا كعو الصديني كل الشاقيان سيدي ووهل لها عدك كالسوني دا برلمان كي مريد فدرال كالصوماليا مالمها صوص وعدو حالفليا إن مدحويني حسن شيق محمود كور سفر كيسين وهرتقو برلمان كي مريد فدرال كالصوماليا سيو قعو الصدو إن ريزول زراها مقعبي حمزة عبدي بر أي أسيان عدك كالسوني دا سي وصو دي سو قوليه سا وزير دا ولودر در قليه ولا حلقان هوريا لا دولد عصوب او هقامين يوم دحويني حسن شيخ محمود ريزو لزراها مقعباني دالك حمزة عبدي بر يا هاتن وحا موغتين دادال بدن وكبحين ايو سيدي ووهلي لها عدك كالسوني دا ساقونا حلبان دا كاو عصدي كل مدو دا اوهوريا اني كاقبلان ان مدحوينها وهوري مادو dawadeel waxa daawanaysan warka sirta media qabiisi hore markan hadii aynu eegno qodobada kale ee kaarsan warkayaga dawladda Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u soo ceshato suuqa Soomaaliya u yibgeen jirtay qaadka miraa oo tan iyo 2020 ka u saarna xiraad wasiirka biraha Kenya Batar Munya ayaa sheegay maanta in kulankii Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta lagu guuleystay in la qaado xiraadii uu farmaajo saaray qaadka dalka Kenya shanta bisha July 2022 ka waxa labada dowladood ku kala saxiixan doonaan heshiis cusub magaalada Nairobi ayuu yiri Munya oo lal doorasho u jooga gobolka Miru Miru waa meesha uu ka baxo miraa waxaana wasiirka arrintan uga raasanayay dadka deegaanka ay ku tirsan lacagta qaadka codka doorashada Agoosto 2022 ka waxa uu shaaciyay hadalka heshiiska qaadka qodobad uu ka jeedinayay garoonka kubadda cagta ee Kinuru oo kumnaan qof oo reer Miru kula hadlayay Munya ayaa u ololeynaya Raila Odinga ah musharax madaxweyne oo loo saadaalinayo inuu bedeli doono Uhuru Kenyatta laba jeer oo saxiixiga ku guuleystay xilka madaxweynaha dalka Kenya dawladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa joojisay qaadka Kenya March 2020kii iyadoo loo sababeeyay COVID-19 mana la qaadin xayiraada maadaama xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu xumaaday oo meel hoose u gaaray xayiraadan ayaa keentay qasaare xoog leh inuu soo gaaro beeraleyda qaadka gobolka Miru ee dalka Kenya taasoo lagu qiyaasay ku dhawaad $4 million maalin waliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo haatan helaya xugo lagu sheegay in xildhibaanada qaar ee ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay qorsheynayaan in gabi ahaanba xilka ay uga xayuubiyaan xukuumaddiisa oo ay muushin ka keenaan ayaa maanta kulan albaabada ay u xiran yihiin oo qoda sharaf ugu sameeyay xildhibaanada baarlamaanka Puntland iyo guddoonkooda wuxuu ka qabsamay madaxtooyada maamulkaasi Puntland kulankan ayaa intiisa badan diirada lagu saaray xukuumadda Puntland howlaha xilligan horyaala iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani xildhibaanada baarlamaanka Puntland uu ku codsaday in gabi ahaanba ay joojiyaan muushinka ay qorsheynayaan in maalmaha soo socda fadhiyada ay yeelanayaan xildhibaanada ay ka shaaciyaan oo guddoonka ay u gudbiyaan wax waliba oo khilaaf ka dhexeeya xukuumadda iyo xildhibaanadana uu diyaar u yahay inuu xalliyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani guud ahaan daawadayaal inta ayaan ku soo afmeeriyaa warka sirta media tan iyo kulanti dambe nabadgelyo sirta